تنسكا عيدنكا قرنكا يشي زهوري وحنا يسلقوا هاي إذا ماذا قرنكا يشي زهوري ما ننتي شلي تولا هاي عيدنكا تنسكا كسو قنا يا وحي كاول قلين بقالا دي كسو قادين مليشي المسيرتينيا كواسي او اي لدقا لمن بايد كسو قشي دينا عاسي وحنا الكم بجن تنسكا وقوين يشي زهوري وأنا أقول لك أن أنا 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 إذا جمهوريه سومالان إذا كغرانكا أيا غولا هنا يكوت الله صلّي لو كنت المامي كرا غولو وحكوولا أو أسوه يي دلكن جمهوريه سومالان كيفوحة وكمدي هاي دقاليها انك عيدا كغرانكا يتشي دهورا كسبنا وعانا وريها أحمد سحديد تلفزيون كغرانكو وبن دقاي سيدي هاي كو قبتين غاريغان تكني كذا قوريكو ساري هاي يكوا كاليتو أولامي دبا in isla mar ahaanta waxay naga soo weerareen dhul badan oo kamida aaga hore ee jiidii hore ay naga soo weerareen iyadoo ay naga soo galeen dhinac kastaba lixdii subaxnimo ee aroorimo iyadoo oo markaa in ay ku tala galeen in ay la qabsadaan in hase ahaatee la jabiyey isla saacada dabadeed in lagana qabsaday hub hub iyo rasaas badan oo ah iyo gawaadhi gaashaaman oo sida qoryaha noocyadoodu ay kala yihiin شو بنت ترى لشي كيال محاي ان سي كاويال يو خوب كيرير او آدو بدن يو داد نول او آدو فرا بدن يو داد لاوعا ان لبان تودنا لسيو بدبادية لنا لغونا كياناي ان حرادا تاليسكا غايبتا غايبها آدو هره يغو سلا مركبا ان شابي لنا لافية غوبكا ان سول lagana qabsaday fariisimadii waxaan imika ku sugannahay xarunta taliska ciidanka qaranka ee jiid hore gaarigan tignikada ah waxa uu ka mid yahay gawaadhidii sida ba'an u dagaalantay shalay kadib markii ay weerarka gardarada ku soo qaadeen ciidamada maleeshiyada majeerteeniya waxaanu haddaba wax ka weydiinay darawalkii gaarigani bal sidii uu shalay gaarigani uga howlgalay jiid hore ee ciidanka qaranka isla markaana uu difaacay taliska ciidanka qaranka yaasin faarax waa magacayga la yidhaah lixdii iyo barkii baa weerarku la qabsaday subaxnimo jiido badan oo cadowgu naga soo weeraray markaa isagoo xagga hore iyo xagga dambeba naga yihiin ilaa sagaaladiina waa la dagaalamayay markaa gaadhigana waxaa awa gawaadhida erada fudfudee qoryaha culus saaran yihiin lix meelood baanu ka galay meesha kolba meesha dab ku cuslaada ayaanu ku gurmananay markaa sidaasaanu ku guulaysanay ilaa idinkii in ciidanka idin soo weeraray awooddooda intaad ku qiyaasi karaya awooddoodu wax aada bay u fara badnayd ciidanka toddoba meelood buu naga soo weeraray iyo laba meelood oo dhabar jabine sagaalkaa meelood buu ahaa dilxaad bay lahayn laakiin ciidamo gurmadoo naga dambeeyo ilaa adh cadays ilaa jiidaha dambe noo fadhiyey oo aanay ogeyn baa dhabar jabina ku soo sameeyey intee in leegay dagaalku socday dagaalku wuxuu socday lixda buu bilaabay sagaalkiina waanu aduu tuurtuur mooyaane oo ilaa tobankii buu tuurtuurku naga dhamaaday in talis ahaan ciidankiinan halkan ku sugnaa gawaadhi intee leeg ayaad ka qabsateen ciidankaasi maleeshiyada majeerteeniya maxaabiis intee leeg baad see ka qabateen maxaabiistaan waxaan arkay shan dhaawaca iyo sideed iyo labaatan nolol oo saraakiili wax isugu jira laakiin markii laysku geegeeyey way fara badan yihiin gawaadhida waxaan arkay sagaal aduu markay ciidamadu isku wada geegeeyey iskiinan imisa adigu aad gacanta ku dhigteen annaga halka shan baa lanagu keenay baaxadda weerarka culus ee qabsaday ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan hase yeeshee ku dambeeyey jab iyo hoog ay u geysteen maleeshiyada majeerteeniya waxaa markhaati cad u ah kadib markii qoryihii ay isticmaalayeen mid ka mid ah ciidanka qaranku ee nooca madaafiicda goobta sidii rasaastu ay uga dhacaysay ay dhuntiisii kala jabtay qorigan waa kuwa madaafiicda goobta ee ay adeegsanayeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan waxaana u naafoobay dhacdadaasi kadib markii xabado xadhaafa laga riday waa kuwan ciidanka oo ka waramaya raxmaan raxiim xirsii isla loor sheriff baa la yidhaahaa waxaanu ka tirsannahay qaybta labaiyo tobnaad guutada madaafiicda goobta jiidda hore ee dagaalka ayaan ku sugannayn waxaanu annagu u nimi
howlgalladan ka qayb qaatay wasaaradda caafimaadka oo iyaguna kaalmo iyo gargaar degdeg ah la garab taagnay ciidanka qaranka waxa kale oo ku sugnaa jiida hore ee ciidanka qaranka gabadhida gaashaaman iyo qayb ka mid ah shaqaalaha bisha cas oo iyagu ah gargaarka degdeg ah halka aad arkaysan waa magaalada laascaanood waxaanan kusii soconaa magaalada laascaanood gudaheeda annagoo doonayna inaan magaalada gudaheeda galno magaalada laascaanood ayaa waxaa ku sugan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland oo dhammaanteed gacanta ku haya afiina oo horkacayo telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland ayaa saaka ku wabaristay magaalada laascaanood si ay usoo ogaadaan una xaqiijiyaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta kontroolka magaalada laascaanood waxaa gacanta ku haya ciidanka jamhuuriyadda somaliland ee ciidanka qaranka magaalada laascaanood waa wata idin muuqata halkani waa kontroolkii magaalada laascaanood ee soko ee dhinaca waqooyiga waxaana aanu hadda gudogeli doonaa gudaha magaalada laascaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland laascaanood ayaa ahayd goob ay muddo badan bartilmaameed ka dhiganayeen ciidamada maleeshiyada majeerteeniya kuwaasi oo marin habaabin ku sameynayay shacbiga iyo bulshada somaliland ee ku dhaqan magaaladan iyo deegaankan balse xaqiiqada ayaa waxay tahay in hadda ay bulshadu fahantay islamarkaana ay garatay dareenkooda amaba mustaqbalkooda kaasi oo ay taageero hiil iyo hooba leh ciidanka qaranka ku siiyeen la garab taagan yihiin magaalada laascaanood ayaa maanta ka duwan sidii ay ahayd shalay tole oo xaalad dagaal ay ku jirtay